wixii qaanuunku tilmaamay oo sharci nambarkiisa intaasi waqtigaas soo baxay ayaa tilmaamaya la leeyahayna ayadana aada loogama doodi karo. Wixii ka soo haro waxawaaye wixii looga tashado oo laysla ogolaado bisaa ka dhaqangeli karo. Qawaaniintuna sideedaba waa wax laysla ogolaado lafteeda ee qof iskama keensan iskamana yeersan. Annaga duruufihii gaarka dalkan ku sugnay mar walba dastuurku qabyo ah, qawaaniinta qaarkood oo naga maqan, dhaqanka dowladnimada qaarkiisoo naga dhiman, mar walba dhaqan oo doorashooyin oo laakiin raalli laysaga yahay oo aan colaad dhalinin, oon dagaal dhalin, oo dadka iyo dalku aanay kusii kala qaybsaman ayaan kusoo dhaqmi jirnay. Xoog ma ahayn, caqli ma ahayn, dabaalnimo ma ahayn, waxay ahayday wixii mar walba dadka inta lasoo dhexdhigo lagu heshiiyo lagu sidaasaad adgalay soo shaqeeyey. Nasiib darro maanta marka tiyo ka mushkiladda meesha taagan waxay tahay labadii sano lasoo dhaafay dowladdu waa ku darsanaynaa, waqtiga zaa'idaa la qaadanaa, waxaan loo diyaarsanayn oo la keeno sharciyaal qaarkood oo dastuurka aan waafaqsanayn oo la keeno. Intaas dagaal un arma ah ma aha ma aha maaha lagu soo jiray. Waqtiga markuu dhammaaday doorasho dalkan ha ka dhacdo iyo ma ka dhacayso iyo doodyadoo soo dheere extensionkii ayaa lagu daray iyo waa laga yimid. Nasiib darro dowladdu iyo hoggaanka weliba ugu sarreeya dalka ee madaxweynaha dalkan madaxweynuhu leeyahay, madaxweynaha loo doortay, dadku mas-uuliyadda asay saarteen, waxa ka soo haro prime minister loo xukuumad loo maxle asigii kasii farcameen moogii dadku waxa ay doorteen oo wakiiladii dadka loo doortay madaxweynuhu ahay. Nasiib darro madaxweynihii dalkeenna walaalkeen oo annaga weligeen aan ku celceli jirnay muddada la doortay madaxweynaha su-aal kama taagno, qof ku haysatana xukumiisa male, laakiin qawaaniinta iyo nidaamka hala dhowr doorashadii dalka doorashaha ka dhacday waqtiga hadduu dhammaado iyo ka dhicimaysadii wixii ugu dambeeyey waxay ahayd prime ministerka in lagula diro lagu soo bixiyey. Annaga horaadha loola diriray wax kasta oo duruufo ah oo dagaal keeni karay oo dhaqan ahna lagu sameeyey si ay u dagaalamo yihaahda qaraabada magaalada degan waa taas la rida moogiyey la yiraaho. Annagana waa ka adkaysanay, waa ka dulqaadanay, waa joognay, manaanaan cararin mana dagaalan, codkeennana ma gaabinino ma aamusino. Shib maanaan dhihin taas markaa in extensionku imaan waayo waa la isugu tegay, waa la keenay in maxaan karaa doorashadii daliil waxaa waa markaa horumar badan oo weyn oo siyaasadeed hoggaankii madaxweynihii la doortay dalka inaan u keenin meeshii sharcan ka nimida oo 2016 aan ka ballannay 4.5 loo soo noqon maayo doorasho qof iyo codaha dad ka dhacay xisbiyaa ka dhaqangalaa 2016 laga ballamay warqadaa laga qoray heshiis dowladaa laga galay dadkii mas-uuliyiinta markaa waa ka fursad weyn meesha ku noqonay waa aqbalnay doorasho sideedaba waxaan rabaa walaalahay gabdheen inaad fahamtiin yaa loo qabanaa doorasho sideedaba dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu
waanaba lakab oo dowladnimada ah dowladda dhexdeedana doorasho looma qabto waxa doorasho loo qabto waa shacabka iyo dadkan meesha fadhida dadka la midka ah duruufa gaaray marka inay dowladdii iyo dowlad goboleedkii doorashada inay ka heshiiyaan annagoo joogno yaa laga heshiiyey qayb ka maan lahayn mise mareeb 1, 2, 3 xamar tii u dambe bishii sebtembar dhammaan waa taageernay mid walbo la gaaro ma socota ha hooya iyo horaha loo socdo ma intaana garatan ha iyo horaha loo socdo horaha loo socdo hadda marka waxay taagan tahay in la yiraahdo wiilasheena askartaa ciidanka ayaa qaadi noo ah arbitra frimbiga yeerinaa isaga goobta suukankeena waa cayaarinaa warkan wiilkaagi waaye warkan anaa aqaana sarkaalkii shalay waaye kan waa ha sheegin taasi marka dhibaatay dhalaysaaye madaxweynaha isna xukun u dhali mayso dalkana dowladnimi iyo degenaansho u dhali mayso annaga marka waa cabsannay waayeen maalintii u cabsadaha la yidhaha caruurtuna habeenkii waa isu cabsannay inaan marka intaan isu nimaado annaga aan u yeerano annagana intaan isu nimaado aan tashanno haddii dhexdeeda mugdi mugdi ku jiro ma jiro waa dhammaatay shalay shaqaynaa ber shalay maxay saan u ahayd maxay u cad isuma haysanno waana kasoo hadalna waa kasoo ballanay berri aan rabnaa inay qurxoonaato oo berri qurxoon ay noqoto marka annaga sunnimada waa tashanay waxaan dhahnay waxaanay waa culus yihiin waana weyntahay qadiyadan annaga keliga kuma filin maalintii afaraadaan meeshaan fadhinaa dadka magaaladan jooga qaybihiisa kala duwan oo dhan waa inta badan waa soo aragnay maanta culimmadii ugu dambeysaan meeshaan ku aragnay shalay dhallinyaro ganacsataa idinka horreysay culimmadii aan aragnay dhallinyaradii aan aragnay odayaashii dhaqanka yaan aragnay baarlamaankii guddoonkiisii aan aragnay aqalka sare guddoonkiisii muxuu ahay noo ballansan hadda aan arki rabnaa 8 saac iyo baradii alla yidhaah bal taladaha la ballaariyo wixii dowladda laga rabo waa inay samayso inay dadka u yeertay talada ballaariso dadka inta dhegaysato markay xataa dadka dhegaysato kadib ayadoo go-aana gaarto laakiin dadka iyo dareenkooda iyo rabitaankooda iyo cabsidooda iyo taladooda fiican inay dhegaysato waayo wixii dowladda laga rabay kabacdi ayadoo dadka magaan la soo tashanay waxaana sidaana nala haboonaatay ama la intaasaan meesha unimada colaad ma wadno dagaal ma rabno beledkan dhib iyo qax iyo probleem waa kasoo daalay inuu u noqdo ma rabno waana waxa annagoo nala xirxiray aarboor ma bixi karaan inta ma ka dhoofi karaan diyaaradda xaggaa ka dhacdo inta lama yeeli karo guryahooda ma joogi karaan nala leeyahay inaan ka jawaabno oo aan muxuu ahaay xabada ridno aan uga gaabsano isaga cilin uga dhoosa maantana diyaar umiyin weli inaan colaad iyo xumaan iyo isdil iyo dumid dalkan ay ka dhacdo waxaa la yidhaaha qorada sidiisa wax ma dilo qofka sitaa wax dila dowladdu iyadaa qoryaha haysato dadkana yaanay dilin in ay dadku ay dilkaas ka jawaabaanna yaanay sababin talada ayaday jirta amniga deganaanshiyaha mas-uuliyadda dadka la saara ayaga waa haddii dowladdu iyadu inay socoto ay wax ku dheesho ay damacdo dee mas-uuliyadu qaaday annaga waa sheegaynaa dadka qaybaha kala duwan bulshada soo aragno oo adikana waa gabdhihiin walaalin waa idinku celinaynaa annaga marna muxuu ahaay beledka inuu dagaal ka dhaco kamana talinayno horena ugama soo talin haddana ka talinayno laakiin nimankaanaase saan aan fiicnayn ay kasoo muuqataa dhaqankoodu dhaqan fiican ma ah soomaaliyaan nahay dalkaanaan soo joognay waa naqaanaa dadkeennaa naqaan dulqaadkooda waa ognahay nimankan dhaqan kasoo muuqda dhaqan maaha nala arka u taga la hadla wax u sheega haddaad u tegi weysaan idaacadaha kala hadla haddaad hoos ugu caqlicin waanada waxaa la yidhaha waa qarsoodi waaye haddii laakiin qarsoodidii aad qofkii aad wax ugu sheegi lahayd aada weydo inaad jidka lasoo istaagto oo aad muxuu ahay sheegtidaa kuu furana inaad aamusido gurigaaga iskaan soo dhawaada gabdhaheenni mar kale muhiimadda ugu weyn maanta aan idiin codsanay oo idinku yeernay waa sidaas muhiimadda kulankeennana waa sidaas intaasoo dad waa soo aragnay intaas waa noo dhiman tahay maanta waxaan arki rabnaa beesha caalamka sidoo kale iyadana muxuu ahay noo ballansan oo aan rabnaa inaan aragno ilaa 3 Mayo
سودمية دل سفير كسعود إن الله كلنا رمنا مركا وحاسوطن وحان ودلالين وحيتاي لب إلا يرايو وناقنا إلا قرحيو أو لبضيو أو لهقاجيو